Xiija Khadrad Baruud ayaa faafayn ka bixiyay go'aan ay ka soo saareen boorarka lagu dhajinayo madax dhaqameedka ee suuqyada magaalada Hargeysa waxaana uu balan saaxiib xugeenku faafayn ka bixiyay go'aan ay wasaaradda arrimaha gudaha ay ka soo saartay caleemasaarka madax dhaqameedka in madax dhaqameedka maadaama ay qayb laga yihiin runtii waxa jiray go'aamo u dambeeyay oo la shaqay la soo saaray wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka la soo saarnay boorarka uqaasha iyo salaadinta lagu dhajinayo sida xayisiiska lagu dhajinayo runtii odayaasha way ka qiimo badan yihiin xayisiisada inta badan waxa la xayisiyaa waxyaalaha badeecadaha hadday caano noqotay hadday hadhuun noqotay ayaa lagu xayisiyaa ma geeyaan salaadiin iyo cuqaal iyo magacyada beelaheennu in boorar waaweyn lagu dhajiyo suuqyada bartankooda waxa weeye waa sharafti iyo karaamadii dhaqankeena iyo inaannu ilaalino ayay ku ka tahay meel lagu xayisiinayo waxyaalo badan oo badeecado ay xafaadeedu ka mid tahayna ama wax kasta oo badeecad la iibiyo ayaa loogu talagalay boorarka runtii qiyamka iyo sharafta ay naga mudan yihiin madax dhaqameedkeennu inaannu ilaalino ayaanu barwana waxaa la joojiyo kale madax dhaqmeed dambe oo la sameeyo runtii caaqil barar baa dhacay suldaan barar baa dhacay waxa weeye maalinba ka dambaysa tiradii way sii badanaysaa tiradu markastay badatana konfliktigii iyo mushkiladihii baa badanaya marka arrintaa in ay la socdaan madax dhaqmeedkuna ayaanu rajaynaynaa kulli miidiyaha iyo meel walbana way kala socdeen sharaf weyn iyo qiimo weyn baa annagu xafiis ahaan aanu dhaqanka u haynaa